قدومي هوري حسبيغا معارض كي وضني اي قبل كبوهود لي فؤاد محمد محلي وورباهين تاكولها لي مقالة دهار جيسا اي اوحا وقاهد لي شركي قولها دحي اي حسبيغا معارض كي وضني اي دوالوك سوق بقبي اي مقالة دهار جيسا وحانو سيدو كلي هذا لدر دارنا ودري قدومي كحيكي كو واد اي حسبيغا معارض كي وضني احمد مومن ساد وحانا هذا لدي سكمدها arinta macnaha golaha dhexe xisbiga aniga ku cudur daaranaya in aanan macnaha maanta nasiibka iyo qadar kuba aanay ugu simin inaan ka qayb ahaado wixii ka dhacay shirweynihii xisbigaas mucaaridka ah qabsaday hadana waxa iga soo baxday inaan wax badan oo khayr ah waqtigaas in Allaah igu simo aanay ilaahayn waayo waxa ka dhacay waxay ahayd waxaan ku tilmaami karo dimuqraadiyadii amba geedi socodkii dimuqraadiyadda ee asxaabta badan ee lagaga baxay in la isku doorto la isku xuqto qaabka xogashada qabaailka oo dalkan aynu islaahayn uu kaga baxayaa asxaabta inuu noqday mid fashilmay run ahaantiina muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guud ahaan cid kastoo danaysa geedi socodka dimuqraadiyadda ee dalkani ay aad farta wadnaha ugu hayeen garaafooyin badanna geedi socodka dimuqraadiyadda ee dalkan u geystay axmedna waxaan kula talinayaa run ahaan samraasadkii hela mas gurigaaga galay faatixa lagagama saaro marka waxaan leeyahay axmedow samirtay oo muddo badan muruqaaga iyo jeebkaaga iyo maskaxdaada iyo cilmigaagaba xisbigan waad u hurtay ilaahay inuu samirkaas siiyo oo aad u dhaafto qalinka alle ayaan adigana waxaa kugu dhacay kugu dhaafaya dhinaca kale gudoomiye hore ee gobolka Buuhoole ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxa uu fariin toos ah u diray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waxaanu yiri gudoomiyaha xisbiga ahna musharaxa hadheer ee shirweynaha ka soo dhexbaxayna waxa iga tala oo rag hadii ay wada shaqeeyaan talada waajib ay isugu leeyihiin hadday nasteex tahay weeyaan waxaan leeyahay gudoomiye nin cibaado badan baan kugu aqaanay oo cadaaliya intaanay soo gaadhin inaan ka tago xisbigaas cadaali iyo nin macnaha cibaado badan baan kugu aqaanay hadeer laakiin waxaan arkaa maraboob fara badan oo run ahaan cunaha kaaga duuban ilaahay ka furfuraan ku leeyahay kuntiyo gabagabadii gudoomiye hore ee gobolka Buuhoole Fuad Maxamed Mixille ayaa waxa uu ka hadlay halka uu ku dambeeyay hankiisa siyaasadeed waxana hadaladiisi ka mid ahaa mustaqbalkayga siyaasadeed run ahaan maanta maalin ka fiican yahay ma jirtaan aaminsanahay hore wuxuu ila muuqday mid aan ka dhisi karo dhanka mucaaridka oo nin macnaha u bartay ma ahayn inaan wanaag badan ummadda reer Soomaaliland ee rafaadka badan iyo dhibta badan iyo dagaaladii sokeeyay iyo baabii soo martay nin macnaha ku wacyigelin jiray ma ahayn nin kicin jiray baan ahaa kicin baan bartay iyo qayladhaan run ahaan hadeer laakiin casharro badan baa bilaabmay alxamdulilah bal inaan mucaaridadii xagga dhisitaanka iyo inaan hadba halka awooddeedu gaadho ku biiriyo bulshadaas u jilicsan in horumar ay dhagahoodu maqlaan inaan taray gareeyo inaan proseskaas insha allah biidmillaahi kariim ummadda uga faa'iideeyo waana waajib dastuuriya oo dalkan igu leeyahay maadaama dhankii mucaaradnimada ii suura gashay inaan deegaano aan lagu fikiraynin in nidaamka institutionka ee Soomaaliland ee guud ahaan fulinto kale ay gaadho Buuhoole aanay gaadhin run ahaan ii suura gashay maanta wax aan ku faanayaa.
إنن حسبي معارض كها يا ذو جيدين إنه أصحاب معارض ك نقاله هذا يا ودود أي كوبن تاي إن هذانا الله مهدي يسور قشين بقول لك ما أنتنا رونهان وحبيج مهر تاعنا نواركا إنن سيستم واحد لسيا بقول لك أو هذه قفدو إلى هنا حقر تشينيا إنه توبت خير وسقط عبد القادر محمد وحسن تلفيشك عالمي ستار تي في أرجيسا.